kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida dacalada idinka joogtaan oo barnaamijkan idinka imanayo halkani waa telefishinka qaranka somaliland studiogiisa magaalada hargeysa kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah barnaamijkan gaarka ah daawadayaal waxa aanu waraysi kula yeelanaynaa injineer xuseen aadan cige oo dadka badankiisu u yaqaanaan xuseen deer xuseen deer wuxuu ka mid yahay qurbajooga reer somaliland ee qoyaanka ee ku dhaqan wadankamada yurub gaar ahaan wadanka britain gaar ahaan magaalada birmingham ee caasimada labaad ee wadankaasi wuxuuna hore ugu deganaa wadanka holland wuxuu ka mid yahay injineerada reer somaliland gaar ahaan waxa uu bartay dhinaca dhismaha intii dambena wuxuu door weyn ku lahaa siyaasadda somaliland oo uu si weyn wax uga qoro gudahaan wadanka siyaasaddiisa hadday tahay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba waxaana uu muddo dheer ka tirsanaa xisbiga talada haya somaliland ee kulmiye oo uu ka mid ahaa dadkii sida weyn xisbigaasi ula socday muddo 3 sano ayuu dalka hadda ka maqnaa iminka ayuu kusoo dhalay waxaana ka waraysan doonaa waxyaaba badan oo uu qoraaladiisa kusoo bandhigo oo ay u badan tahay waxqabad uu muujiyo inay xisbigan uu ka tirsanaa ee kulmiye dalka uu ka hirgeliyey iyo weliba waxyaabihii isbeddelka ahaa ee 3 sannadood ee uu dalka maqnaa oo ugu dambeysay doorashadii uu dalka ku arkay arrimaha iyo arrimo kale ayaan jecelahay inaan ku waraysto oo aan barnaamijkan gaarka aan kusoo qaadano xuseen kusoo dhawo marka hore telefishinka qaranka studiogiisa magaalada hargeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu muniir axmed cigaal aad baan kuugu mahadnaqay adigiyo bahda telefishinka qaranka somaliland waan dhowahay waxaana kaaga mahadnaqaya adigiyo t v-ga jamhuuriyadda somaliland fursadan qaaliga aad siiseen waynaanu bilaaban karnaa barnaamijkeena waaya xuseen adiga ayaa mudan waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo siday dad badani runtii kaala socdaa mareegaha ama websaydyada internetka iyo weliba wargeysyada waxaad muddo dheer ku hawlanayd xagga qoraalka inkastoo aad tahay takhasus ahaan injineer xagga dhismaha laakiin qoraaladaada aad runtii ugu hawlanayd waan u geli doonaa qoraaladaada kale iyo waxa ay ku saabsanaayeenba laakiin su-aal shaksiya ah barnaamijka ku ima furan maadun baa iska jecel qoraalka mase xaafada yeela dadka xagga qalinka waxuu ugu gudbisaad jeclatay goor bay kugu dhalatay inaad qoraalada wax ugudbiso horta qoraalku ima aha profession iyo aqoon aan iskuulla u galay oo aan bartay waa hobby iyo waqtiga aan firaaqada leh ayaan isku daya inaan wax qoro kabacdina tiibaa ma taqaanaa marba marka dambaysa waxay kuusii noqonaysaa inay yacni de hiwaayad ama hobiba kuu noqoto qoraaladan waxaan bilaabay markii xusbiga kulmiye uu ku jiray ololihii doorashooyinka ka hor uu macaaridka ahaa taas oo guud ahaanba aan go-aansaday inaan bal intii itaalkayga fikir ahaan aan qadiyadda kulmiye iyo kulmiye wuxuu taagan yahay isbeddelku doonaya wuxuu yahay ummaddu inay fahanto inuu isbeddelka dhab ummaddu ay doonaysaa inuu xisbiga kulmiye uu soo bandhigi doono qoraaladeed horta halkaasay muniiro ku bilaabmeen ilaa iminkana way socdaan waayahay haddaynu nimadno qoraaladaasi waxay dadku ku xasuustaan in aad majalaad iyo maqaalaad iyo maqaalaad kusoo bandhigaysay aad sharxaysid waxqabadka xisbiga aad ka tirsanayd kulmiye uu dalka hirgeliyey oo dabcan dowladdana ka tirsan qaabkibaad arrimahaas aad kugu dhalatay inaad usoo bandhigtid oo aad maadaama dalka aad ka maqnay run ahaantii halkan somaliland waxay ugu dambeysay 3 sannadood ka hor markii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne axmed maxamed maxamed siilaayo ay xukunka la wareegeen ay dhowr bilood hayeen 7-iyo-20-ka bishii 9-aad 2010-ka ayaan ka tegay waddanka oo aan ku noqday ingiriiska intii ka dambeysay waxaan ula socday si joogto ah tallaabo kastoo xukuumaddu qaado wax kasta oo waddanka ka dhacaya guud ahaan waad la socota miniro nin suxufi aa tahay in adduunyadu maanta ay noqotay tuulayar global village ay noqotay oo layska wada warhayo badanaaba telefishinka somaliland qaranka somaliland iyo mareegaha ku hadla afka somaliland ayaan kala socday waxqabadka dowladda iyo horumarka kolba waddanku tallaabo kasoo marayo taasi ayaa waxay keentay inay si joogto ah anigu dhinacii aan markaa xiisaynayo oo ahaa waxqabadka xukuumadda iyo horumarka ay dowladdani ka hirgelisay dalka somaliland ayaan isku dayay inaan in badan wax ka qoro run ahaantiina waa wax aanu aaminsanay qofku wuxuu aaminsan yahay wax ka qoraa oo uu yacnihi fikir ahaan iyo mabda ahaanba aaminsan yahay mabda ahaan waxaan aanu aaminsanahay in xukuumaddan talada maanta haysa ay waxyaabo fara badan oo la taaban karo ay soo bandhigtay ha noqoto xagga korukaca maaliyadda ha noqoto xagga waxbarashada ha noqoto xagga biyaha ha noqoto sahaminta macdanta iyo khayraadka dalka koruqaadisa siyaasadda arrimaha dibadda
oo xiriir wacan oo aad u wanaagsan ay Soomaaliland ku guuleysatay inay dalalka dariska la kula noolaato guud ahaan caalamkana ay u soo bandhigto qadiyadda Soomaaliland inay tahay qadiyad u baahan in si gaar ah loo eego. Dabeed, waxa muhiim ah in qofku muwaadinkii uu fahmo inteeba kaaga beegan xilka qaranka aad u hayso. Haddaanad xil u hayna, inteebaad ku contribute garan kartaa ama aad ku kordhin kartaa inaad ummadda ku baraarujiso wixii la qabtay iyo waxaan la qabanba. Run ahaantii waxaan la qabanin anuu maan soo bandhigin, laakiinse wixii la qabtay ayaan isku dihi jiray kolba tallaabada ay xukuumaddu qaado inaan ama iyadoo qoraala af Soomaaliya ama qoraala af Ingiriisiya inaan Mareykaa ku soo bandhigo. Waxaan jeclahay Xuseen inaan ku weydiiyo su-aal runtii ka gadisantaa waa runtaa intaa maqaaladaada aan ka arkay wax soo raacatay sawiro iyo lafaaqyo cadaynaya waxyaabaha tilmaamaysa idin la qabtay. Laakiin waddanka Ingiriiska ku nooleyd magaalada Birmingham runtii runtii aan xusuusto inaad deganayd waxaa jirta kelmad dadka inta badan aada uga dhex jirta oo saylkaa istaagtay laga yaabay in dad kaleba aanay ka raali gelin. Ma dhici jirtay mararka qaarkood in kelmadda caanka noqotay la yidhaahdo hebel waa guulwada oo kale iyadoo loo jeedayo inaad waxu qoraysid ka raran tahay aad la kulantay way dhacdaa oo guud ahaan iyadoo dadka qaarkood aan xumaanba uga jeedin ayay kelmadda ka oranay war ninkii guulwadayn jiray iyo xukuumaddaad ma taqaanaa isha u guulwadaysa. Kelmadda guulwada hor sideedaba ceeb maaha, waa nin guul raadinaya. Marka intaad guul daraysta noqon lahayd inaad horta guusha raadisaa horta muhiima, guushuna cidna gaaru ma laha. Waxaa le ummadda haddii ay xukuumaddu horumar iyo wanaag ku tallaabsato madaxweynaha oo ah hoggaanka qaranka isagoo gaaru ma laha, waxaa guusha le ummadda. Marka guul ummadeed ninka ka ordaya inuu guulwada adiga kugu caayo ama guulwada uu ceeb kaaga dhigo dee maaha wax meesha qabta. Guulwadanimaduna maaha ma garanaysa inaad wax kastoo qaldan iyo wax kasta oo aan la qabanin aad ku hadasho. Waxaa jirta guud ahaanba waagii dowladdii siyaadbaray waddanka ka talinaysay qolooyin askara oo dadka dhibi jiray ayaa la odhan jiray guulwadayaasha oo wax walba soo sheegi jiray, wax walba raad iyo wrong mataqaana dowladda ku taageeri jiray. Tani way ka duwan tahay haddii uu maanta qofku yahay guulwade iyo hadduuna ahaynba waxa weyaan qof mabda aaminsan. Marka waa run oo kelmadda dhowr jeer bay asxaabteeda ugula kaftantaa oo ay yidhaahaan dawaad guuladaynaysaa. Ana waxaan ku jawaabaa ta intan guul daraysa noqon lahaa waa guulada noqonaya. Runtii si wacan baad arrintaas waxaan jecelay inaan kuweydiiyo saddex sannadood ka hor baad waddanka ka dhooftay. Waqtigaas waxa ahayd waqtigii xukuumadda hadda talada haysa uu hogaamiye madaxweyne axmed siinaayo xilka ay kala wareegtay xukuumaddii hore daa reer galgacay. Markii aad dadkusa noqotay saddex sano ka bacdi aynu bal kala qaadqaadnay wixii kugu horreeyay isbeddel ahaay adigu aad dareentay indhaha ku dhaceen marka madaarka laga soo bilaabo ilaa gudaha magaalada meelo badan runtii waad indhaydhaysay. Maxaad ka xusi kartaa? Munir sida sheegtay saddex sano ka hor ayaa dalka iigu dambeeyey. Reportka markan kasoo degay markii ugu horreysay ee ay diyaaradu soo caga dhigatay reportka hargeysa saddex sannadood ka hor ayaan ka dhoofay oo aan magaraysa ku noqday waddanka Ingiriiska. Xaaladdu markaa ku sugnaa iyo xaaladdan imkaan ugu soo noqday inkastoona waqti badan helin oo qofku markuu soo dego intaad boorsooyinkaaga iyo waxaaga urursanayso immigration aad soo dhaafiso waqti bay kuga qaadanaysaa. Waqti badan maan helin oo aan guud ahaan kaga bogto waxqabadka lagu soo bandhigay reportka, laakiinse waxaan dareemay farag aad u weyn oo run ahaantii marka Ilaahay laga baqo aan isku dhaweyn sidau reportku ahaa iyo siduu maanta yahay. Laga bilaabo runwayga ilaa geydka laga soo baxayo waxqabad cad oo muuqda oo la taaban karo, ha noqoto guryo la qurxiyey, ha noqoto runway si fiican loo dhisay oo calaamadihii iyo everything oo runway looga baahna u leeyahay. Qurbaha markan joognay waxaa la lahaa waa bilaal light, ma laha calaamadihii, diyaaraduhu waa isjiidayaan, waxaasi wax ka jiran maaha. Runwaygu waa sidii loogu talagalay ayuu u dhisan yahay. Gudaha marka soo gasho waxaad dareemaysaa kolleg ma agdhigay airbobadadii aan kasoo dhoofay de Heathrow iyo airbobadada caalamka waxaanu nahay dowlad yar oo weli soo koraya, laakiinse saddex sannadood waxqabadka ay xukuumaddu soo bandhigtay airbortka ayaa matagegada diyaaradaha Egal International Airport ayaa horta number one ahaa. Kaasi waan ku qancay, si fiican baanan ugu qancay in waxqabad muuqda lasoo bandhigay. Qaybta laga soo dego ee arrival terminalka la yidhaahdaa waxaad moodaa inay weli u baahan tahay in wax badan laga qabto ya, laakiinse marka loo compare gareeyo sidii hore aad bay uga wanaagsan tahay. Qaybta kale departureka ama laga dhoofana waa qayracaad runaantii oo wax aad iyo aad loogu farxo
gudaha markaad u fiirsato si fiican baan loo dhisay meelool waxaa ka muuqda in si fiican oo nidaamsan looga shaqeeyey marka waxqabadkii horta halkaasoo minirow aan kula kulmay waad soo soconaysaa markan magaalada ku wareegay waxaan dareemay in dhismayaal cusub oo wasaaradaha loo dhisay ama wakaaladaha dowliga ah dhismayaasha brifitka ah guryahan dhaadheere saddex kale ka hor jir may jirin oo indian like meeshii la odhan jiray waxaa samaysay waxa la yhahda skyline oo ah ma garanaysa magaalada in mataqaana ay sheegay kor u kacday waxaan dareemay in ciidamada somalilan iyo guud ahaanba ciidamada qaranku nooc kasan yihiinba iyagoo dariiqada ama maraya ama xeryahooga jooga ama ma garanaysa iyo sheegay darajooyinka ku taxan weli maan arag miniro 22 sannadood ee dalkeenu jiray askari intuu digtoonow galo askari kaloo ka sarreeya ama nin kaloo sargaala ka sarreeya salaan iskula taagaya waa waxa inaan hore xilkaa laysku xukumi jiray iyo dulqaad marka waxqabadku run ahaantii maalinba maalinta ka dambeysa waxba kuusii kordhaya marka 3 sannadood markaan u fiiriyo ka hor waddanku siduu ahaa dee wax badan baa la qabtay dhinac walba markaad eegto ha noqoto xagga maaliyadda waxa weyaan waxay 74 milyan ayuu miisaaniyadda dalku ahayd markii xukuumadda madaxweyne siilaanyo waddanka la wareegtay maanta wuxuu marayaa 210 waxaad arkaysaa darajooyinka ciidamada oo wax lagu farxa ah oo ah tallaabo aada loo qaaday oo yacni haykalka dowladnimo iyo muuqaalka iyo qaabka dowladnimo dhammaystiray waxaad arkaysaa in waxbarashadii kor u kacday tayada ha noqoto ama tiradii ha noqotay waxaad arkaysaa wasaarad walba iyadoo waxaanse markii aan dalka ka tegayay 12 wasaaradood baan sawiro ka qaaday oo aan kamarad ku tasiiray maantana 12 wasaaradood baan dib u sawiray markaad is ag dhigto waa kaafiya kala dheeri markaa ninkii isagoo diidaya ummadda somalilan waxay usoo kordhay maahe qof kastaoo caqli leh ama dareen wadaninimo ku jiro wuu dareemi karaa maanta wixii dalka ka qabsoomay marka haddii aan sii wado waxyaaba badan oo dee waxa ka mid ah wasaaradda aan maanta dhex joogno oo studiyahan waa laygu waraystay hadda ka hor warfaafinta sidan iyo si udhowto midna muun ahayn tallaabooyinka waxqabadka ay ka mid tahay waad igu soo wareejisay iminka wasaaradda meelo fara badan studiyaal fara badan oo la dhisay tiyaatar weyn oo soo socdo studio caalamiya noqon doona howlo fara badan oo nin walba wixiisii qabsanayo ayaad mataqaan aynu kusoo wareegna waynu aragnay marka markaad ka bilowdo qofka intii uu mataqaana dareenkiisa usoo gudbiyun maaha waanu indhihiisa furaa haddii uu qofku leeyahay dowladdana waxba may qaban oo annagaa ka wanaagsan oo haddaanu mucaarid nahay waxyaaba badanoo ka wanaagsan baanu qabin lahay bal horta qir inta la qabtay wixii la qabtay inay yihiin wax dalka u qabsoomeen cidna aanay gaar u lahayn waa in la qiro waa yahay xuseen waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dabcan waxqabadka aad ka hadashay waxa calanka u qaadi doontaa laga yaabaa dad sida dadka qaar saadan haddii ay dhammaystiranto wadada weyne ceergaabo somalilan gobolka ugu ballaaran 130% buu yahay gobolkaas waana gobol khayraad badan leh qurbaha dad badan oo iga soo garaacayay ama xoogaha yaalaba waxaa dadku ka webinayeen niyad ahaan inaan wadada la fulin karin waynu geli doonaa wadooyinka kale dareenkii aad waxay kusoo beegantay xilligii aad wadda ka tihin aragtiyada saad u aragta wadada ceerka run ahaantii waxaan u arkaa tallaabo geesinimo iyo ku dhac leh oo ay xukuumaddu hore u qaaday sideedaba si wadadan loo dhiso ceergaabo sidaad sheegtay waa gobol aada u ballaaran waa gobol u baahan in gobollada kale lasoo gaarsiiyo dhinac kasoo horumarina khayraadka ku jirana yacni gobollada somalilan gobollada u khayraadka badan leh ama ugu xoolo badan leh dekad buu leeyahay buuruu leeyahay meelo loo dalxiista buu leeyahay dhulkii daaqsintuu leeyahay yacni cimiladiisuna waa cimilo completely ka duwanta somalilan oo u eg cimilooyinka yurubeyna ku nooleen marka gobolka sanaag ma aha gobol yacni la inkiri karo oo la odhan karo yacni dib ha loo yardhigo tallaabadan geesinimada ee xukuumadda axmed siilaanyo ay qaaday in dariiqa la dhiso ceergaabo waa tallaabo kusoo kordhinaysa dadku inay kalsooni iyagoo isku kalsoon ay wax walba qabsan karaan dariiqa ceergaabo haddii la dhisana waxaan filayaa inay tahay tii ummadda somalilan indhaha u furaysay ee tusaysay wax kasta ummaddu ay iska kaashato oo si dhinaca wanaagsan loo qaado inaynu samaysan karno baddaasaynu soo jeexi karnaa yacni cas oo haddii loo baahdo oo ummaddu kartideeda iyo qualitygeeda iyo kalsoonideeda ay ilaahayna tala saarato iyaguna isku kalsoonaadaan marka dariiqa ceergaabo waa tallaabo wanaagsan oo loo baahnaa waxaana ku ammaanayaa xukuumadda iyo cid kasta oo garwadeenka ah inay hawshaa fuliso
waxaad ka qortay wadada ceer gaabo markii runtii aad wadda ka timid oo maqaalaad ka qortay waxaa la soo naqliyay in xisbiyada mucaaradka ay kasoo horjeesteen dhismaha wadadaasi oo xagga baarlamaanka ololeeyeen arrinta waxyaabihi aad ka qortay maxaa waxa weyaan xisbiyada mucaaradku baa dee xisbiya qaran run ahaantii wixii ay diidayaan ee ay ma garanaysaa isha xukuumadda ku dhaliilayaan garbay u leeyihiin laakiinse waxaas waa inuu noqoto wax ummadda ka iibsami kara horumar la samaynayo xisbi mucaarad inuu kasoo jeedo kasoo horjeesto shacbiyad buu ku luminaya marka xisbiguoo doorashooyinka marka halkay taagan yihiin iyo wixii laga sugayay inay kaaf iyo kala dheeri yihiin ayaan anigu ka qoray oo ah xisbiyada mucaaradku haddaad doonaysaan inaad ummadda quluubtooda iyo maskaxdooda degtaan xukuumaddu horumarkay samaysay ha kasoo horjeesinina ku dhiirigeliya idinku number one ka noqda dariiqa ceere gaabaa la samaynaya soo maaha annagaa number one ka ah xisbi mucaarad haddaan nahayo taageerayaashayda intaasaanu ku anu contribution laakiinse inaad adigoo cid ku xumaynaya ama qof kasoo horjeeda ama guud ahaanba xisbulxaakimka iyo xukuumadda kasoo horjeeda in dariiq ummaddu ay sugaysay boqolaal sannadood oo la dhisayo aad tidhaahdo yaan la dhisayn ha laga codeeyo oo ayaan daroorta marka anu waxaan u arkaa xisbiyada mucaaradka mas-uuliyad baa saaran qaranku dastuurka soomaaliland iyaga wuxuu siiyey mas-uuliyad iyo xisaanad ay xaq u leeyihiin inay mar walba ay ku fikiraan ummadda maxaa ka iibsamaya ninka xildhibaankee ku jira golaha baarlamaanku hadalku yidhaaha dade waa dastuur waa sharci marka hadduu yidhaaha laga codeeyo ya ummadda ayaa mataqaanaa ii sheeg markaa qiimaynaysa inuu ninkaa xildhibaanka u qalmo in gobolkii uu ka yimid laga soo doorto ninka reer ceer gaabo ama gobolka sanaa ka yimid ee maanta ku doodaya dariiqa ceer gaabo yaan la dhisin hadhow malaha kamaba rabaan fila in gobolkaa laga soo doorto marka xisbiyada mucaaradku ha gartaan mas-uuliyadda dalka ka saaran horumarkana yayna hor istaagina ha taageeraan sidaas ayay iyagu shacbiyad ku helayaan waayahay xuseen waxaan wax kaa weydiin doonaa runtii arrinta aqoontaada ah xagga engineeringka gaar ahaan magaalada Hargeysa runtii laakiin intaan ugelin waxaa inta badan lasoo naqlaa markuu qofku xisbi kasoo tirsanaaye muddo soo joogay haddana dalka yimi mararka qaar baa oran kara xuseen ma dowladdu ka mid noqonaya ma arrintaas adigu ku jirtaa horta xilku waa ugarasho miniro xilkana madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuusiilan ayaa magacaaba ciddii uu u garto inay xilkaa kasoo baxayso ee hufnaantoodii iyo kartidoodu leedahay ayuu u magacaaba anigu sharaf bay ii tahay haddii xil qarankayga aanu qabto oo la ii garto la ii magacaabo laakiinse hadda umaan soconin xil inaan mataqaan xil la ii magacaabo xilkuna waa sidaan kuu sheegay waa ugarasho laakiinse dalkaygan inaan mataqaan hawlo kale ka qabto wixii ama wax brifida ama wixii kale ummadda mataqaana gaar ahaan aan kusoo kordhin karo ayaan u imid laakiinse in xil xuseen xil buu soo doontay de kulle way iska odhan waa ma xil doon baa tahay sababto adigoo in badan xukuumadda taageeraya oo horumarkeeda wax ka qoraya oo la socda marka lagu arko waxa la odhanaya wallahi ninkana xil buu doonaya anu xil ma doonaya laakiinse intii shaksi ahaan igaga soo aadanayd umaan gudanaya waaya xuseen waxyaabaha runtii inta badan marka qurbajoog ay badan indhaha ku dhuftaan waxaa kamid a trafica ama ciriiriga waddooyinka baabuurtii oo kusoo badanaya steeringka sidii ingiriiska bada la maraa laakiin midigtaa la iska dhaafaya waaka ku dhida khalad badan baa ka jira magaalada Hargeysa runtii inkastoo dowlad cusub oo maayar dayar runtii hogaamidii loo doorto ay dadaalayaan haddana waxaa la yidhahda juqraafi ahaan waa magaalo waddooyinkeedu qaabka loo dhisay ciriiri u yahay ogaalka oo laga yaabay wadamo magaalooyin dibadda ah ay mushkiladan oo kale ku dhacday saad xal u aragtaa maxaase kaaga muuqday intii aad timi magaalada Hargeysa mataa xagga dhismaha wadooyinkeeda horta run ahaantii waxaad moodaa magaalada Hargeysa dhismayaasha ka dhisan ee ama dowladdu leedahay ama shicib ay leeyihiin iyo dariiqyada hormara waa kaafiya kala dheeri dhisma aada u qurux badan oo milyan isku baxeen ama boqolaal kun ku baxeen ayaad arkaysaa oo dariiqii hormarayeen uu aada u jajaban yahay maaha dhaliil iyo iisheeg waxaan leeyahay dadku arrintaasi way ku qaldan yihiin kuma qaldana laakiinse kolba dhaqaaluhu meeshu gaarsiiyo weeyaan dhaqaalahan dariiqyadii hadday naga xun yihiin caqli baa loo baahan in lagu daro waxaad arkaysaa in waqtiga rawaxaadoo kale masalan 11 ilaa 1 duhurnimo magaalada Hargeysa ma dhex mari karto waan dareemay maka oo mataqaan traffic fiila aanad weligaa gelin ama traffic jam aanad weligaa yurub ku gelin laba saacadood baa laga yaaba inay downtownka Hargeysa ay kugu qaadato marka waxa weyaan ummaddan in nidaam loo sameeyo dariiqana laga shaqeeyo waxaa ka muhiimsan ummaddu inay
habka daabaabuurta ay u kaxaysanayaan iyo habkay isku ixtiraamayaan iyo habkay magaranaysa isku siinayaan yani in kii midigta kaaga yimaada haddii aad ood ka leedahay de waana siisa horta sharcigii taraafikada ayay horta meesha ka maqan teeda kale baabuurta dhinaca midigta laga wadaa baabuur walba inuu laba darawal wadaa qofka ka qofka ku hor fadhiya kursigaaga ag fadhiya waana taraa hebelow igaaga inuu baabuur kale ku soo jiro marka aniga waxay la tahay horta dee dadka nafta ayaa ugu qiimo badan oo dadka bini aadamka naftoodu lacag ma joogto lamana goyn karo marka intaasoo qofba sanad walba inagaga dhibantaa traffic accident ama shil baabuur shilka baabuur wadda xumida iyo dariiqo xun waxaan filayaa in qaabka baabuurta loo wado iyo baabuurkan guraacan ee dhinaca midigta laga wado dariiqana dhinacii kale loo marayo inay ugu wacan tahay marka kulley malahayga waxaan isleeyahay haddii ummadda loo sameeyey wacyigelin oo for example wasaaraddan warfaafinta iyo hanuuninta maxaa wacyigelintu inta ka qayb qaadato ay tiraahdo dariiqa halkaa kaba dhaadhaca idaacadda ilaa iskoyska togdheer maalinta khamiista ama maalinta jimcaha dhinaca kalaa loo marayaa waxaa dhici kari lahayd inay dadku ay fahmaan inay sidani safety ku badan tahay ku fiican tahay marka in baabuurka la bedelo oo steeringka xaggan loo soo bedelo waxa ka qurux badan oo ila tahay inay ka wanaagsan tahay ana kana kharash yar in dariiq un la bedelo laakiinse ummadda la siiyey wacyigelin oo sidii wadka ka hor soomaaliya wadankii la isku oran jiray ee somaliland kamidka ahayd 1974 baa la bedelay jacle haddaan khaldanay 72 meelahaas waxaad leedahay in lagu soo celiyay sidai maxamiyad yahay oo bixi caadi sida ingiriiska isu dhaafay horta aqoonsi baynu doonaynaa ilaahay baana aqoonsiga keena run ahaantii inaynu ka duwan nahay soomaaliya ya ayay xitaa lafteedu ay keeni lahayd calaamad muujinaysa anagu aanu ka duwanahay dalka soomaaliya la yidhaha xitaa dariiqa iyagaa ka duwan marka baabuurkan dhinaca midigta laga wada dee guran marka dariiqii qaldanaa loo maro wuxuu keenayaa in khaladaad fara badan iyo accident fara badan uu dhaco marka anigu waxay la tahay in lagu soo celiyo sidii uu dalkani ahaan jiray dariiqa sidii loo mari jiray 1972 iyo meelahaasa la bedelay oo dowladdii kacaanka bedeshay baan maqlay marka taasi waxay keenaysaa ina baabuurka kaa hor imanaya aad arkayso intuu kuu soo jiro aad dhaafayso aad dhaafi karayso laakiinse iminka baabuur walba laba dira walba u baahan yahay oo waana tiraa daro iga eeg mataqaanka kusoo jira taasi marka waxay keenaysaa khatar fara badan risiko fara badan shil baabuur fara badan traffickan ma garanaysa magaalada la dhex mari laayana de kaasaa ugu wacan oo number one ka mar hadduunu baabuurkii kale dhaafayn karayn oo uu sugayo ilaa intii waxuu ka arkay ilaa inta u banaanaanayso de wuu istaagnaanaya maanta oo dhan marka dariiqa in la bedelo ayaa ka hawl yar in baabuurka la bedelo xuseen waa inkastoo barnaamijkeena uu gaba ku dhow yahay waxaan jeclahay inaan su-aalaha ugu dambeeya laba iyo labada su-aalo ugu dambeeya aan ku weydiiyo aan dib kugu celiya waddanka yurub yaa degan tahay gaar ahaan waddanka ingiriiska jaaliyad badan reer soomaaliland waa ku dhaqan jaaliyaddaasi inta badan waxaa la yidhaahdaa waxay xoog ugu xidhan yihiin siyaasadda soomaaliland oo meelaha maqaaxiyaha ama communityada ayay aada loogu hadlahaya waxaan jeclahay su-aal dadku inta badan markay yimaadaan ay dareemaan xagga marka la joogo xog baa la hayaa oo warar baa intaa waxbaa laga sheekeynaya xagga marka la yimaadana waa kala gedisantahay sidii xaggaa siyaasadda loo hadlahaya xaggan ma loo hadlahaya mise waxbaa halkaa dhifran baa ka jira horta muniro aad baad su-aashaasi waa su-aal saxa oo run ahaantii xiise badan leh markaad joogto qurbaha aada iyo aada baad ugu xidhan tahay waddanka waad xiiseynaysaa wax kasta oo lagu qoro website kasta tv-yada mid intaba waa daawanaysaa halkan markaad timaado waxaan filayaa inaad aad odhanayso wararkii faraha badnaa ladhex mari jiray iyo wixii la sheegi jiray aawe waad dhex joogtaa waxaad arkaysaa noloshu inaanay dadku mashquulba ku ahayn siyaasadda qof walba dee noloshiisa yacni maalinlaha uu ma garanaysaa ii sheeg uu eryanayo qurbaha marka la joogo waxaad arkaysaa rag ku culloobay dowladda waxaasay qabatay may qaban oo aan isku salaamayn iyagoo howlo badani u yaalaan marka waxaan filayaa in qurbuhu sidiisaba horta dhibtiisa leeyaho dee daltabyo fara badan baa dalka haysa qofku markuu dalkiisa dhex joogo iyo markuu dibadda joogan uu ka duwan yahay oo kala duwan yaho war kastoo waddankaaga laga sheego dhiilina uu ku dhibayaa war kasta oo wanaagsan oo waddankaaga ka yimaadaana waxaad ku farxaysaa marka meelaha yacni fadhi ku dirirka an idhaahne ee mataqaana ama makhaayadaha ama hoteelada laysugu yimaado ama mucaarid iyo muxaafid loo kala baxo haddana looguma kala tagsanaa qadiyadda guud ee soomaaliland inay soomaaliland noqoto qaran jira oo xaq u leh adduunyada inuu aqoonsigeeda ka hesho guud ahaana laga wado hawlgalo sidii looga midho dhalin lahaa qadiyaddeennan 22 jirsatay
taala guma kala taga dana laakiin se waxa lagu kala tagan yahay habkii iyo farsamadii wax loo qaban lahaa marka warku qurbu ku shilis yahay oo warka xukuumadda iyo warka dalka warbaha ayaad mooda in badanaaba oo amma maqaalada laga soo qoro daanaaba kamid dadka qurbaha ka soo qori jiray amma wararka laga soo tabiyo telefishinka qaranka wararka aanu ka helo waa warar martaqaan ruuntii u baa aad moodayso inay dhammaystiran yihiin oo intii sugnaanshahoodu intii wixii jiray oo dhaba la sheego way jiraan idaacado fara badan iyo mareega fara badan oo xoogaa xaqiiqada ka fog oo wixii dhabta ahaa ee jiray aan dalka ka sheegayn aba yaraatee anuu wax saxaafadda dhibaato oo ma garanaysa ii sheeg yacnii shaksiyan aanu hayaa ma jirto laakiinse waxa muhiima qofku inuu kala garto waajibka ka saaran dalkiisa shaksi ahaan ka saaran iyo waxaanu qoraya waa inay noqdaa waa inay yeeshaan meel loo raaco waa meel loo raadraaco haddaan waxaan doono aan iska qoro ummadiina waxa weyaan diiniin xitaa diinteena inaga mamnuucsata waa gartay xuseen waayahay aan ku siiyo gabagabada dad badan bahalka kaa daawanayo reer somaliland magaalada birmingham guud ahaan wadanka ingiriiska bristol iyo london bay ku jiraan runtii iyo wadanka somalilandba xuseen aadan ciiga xuseen diir maxaad fariintaadu hadday tahay qurbo jooga qolyaha aday tahay dib udhiska wadanka ka socda ay waddooyin ka mid yihiin iyo fariimaha kale aad u direyso dadkii dibadda joogay dad gudaha joogayba waxaan jeclaa inaan chance kaan ku siiyo waad mahadsantay munayr horta ummadda somalilan ee gudaha joogta iyo ta dibadda joogtaba waan salaamaya gaar ahaan asxaabtayda birmingham caruurtayda xaaskayga dhammaantoodba waan salaamaya horumarku ummaddaa u baahan dalkaa u baahan innagaa u baahan qof walba intuu awoodi karo ee horumarka dalka waxaan ku boorin lahaa in laga qayb qaato ficil iyo qowl iyo ma garanaysaa iyo xub maaliyadba iyo maskaxba waa in aynu dalkeenna sidaan u dhisan lahayn aan adduunyada uga mid noqon lahayn aynu yacni iska kaashanaa waxba inagalama maqna aqoonsiga aqoonsiga ummadda hadda iyadu yeesa aqoonsan yihiin aqoonsiga waxba kalama maqna marka ugu horreysa waxa weya inaanu inagu isqirno oo aynu is-aqoonsano oo aynu isindhabuuxino oo aynu ku kalsoonaano hogaamiyeyaasheenna maalin walba inaynu la soo taagnaana maaha waxaasaa la xaday waxaasaa la xumeeyey wixii xun iyo wixii lamataqa xuneed aad sheegayso waxaa muhiima inaad si qurux badan u sheegto guud ahaana horumarka dalku wuxuu ku xidhan yahay kolba sidii ay dadka somalilan gudaha jooga iyo kuwii qurbaha joogaba ay uga qayb galaan gaar ahaan dariiqa ceeregaaba waxaan leeyahay yaan loo kala harin waa arrin muhiima waa arrin xukuumaddu ma garanaysa garwadeen ka tahay cid alla ciddii xitaa haddaad hal dollar ku dari karto waxaa muhiima inaynu ka qayb qaadano aad baan aad kuguma hadnaqay muneer waayahay aad baad umahadsan tahay xuseen aad baan kaaga mahadcelinaya wareysigaaga aad taabanayo runtii aad baan kaaga mahadcelinaya daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanayay xuseen aadan cige oo dadka badankii usii yaqaanaan xuseen deega ka mid ah qurbajooga reer somalilan ee degan waddanka britain gaar ahaan caasimadda labaad ee waddankaas ee magaalada birmingham ee gobolka west midland xuseen dalka ayuu booqasho ku yimi saddex sano kabacdi markii ay xukuumaddan jamhuuriyadda somalilan ee uu garweyn ka kadeeyey mudane axmed maxamed maxamuud sinaayo ay tana dalka la wareegtay wuxuuna ka mid yahay qoraayada reer somalilan ee inta badan maqaalada kasoo qori jiray waddanka dabadiisa isagoo inta badan maqaalada ku cabiri jiray isbeddelka dalka ka dhacay ee ay xukuumaddan uu xisbigeeda ka tirsanaa ay dalka ka qabatay telefishinka qaranka ee magaalada hargeysa studiogiisa ayuu ugu soo booqday waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah munir axmed cigaal cabdi iyo sharmaarke ayaa dhinaca farsamada iyo kamaradaaba ahaa dhammaan bahda telefishinka qaranka intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu